بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وديال كسو دوادا مركلة اي برنامج كي عافمات كهو يد اي دلانك او تدواد كي بقان اذن كلسو عنو اذا عدا تلبيشن كقرن كسوماليات اسن تي في حارنتي سمقالة ذا مقدشة انا دوانهن وحا دوني دا اي دالك بكسو زيادي ilaahay ha naga dulqaado dhibaatooyin aad u waaweyn oo sababay cudurkan COVID-19 uu keeno viruska la yiraahdo coronavirus. Coronaviruskaasayto oo taabtay meel walba, cid uu dhaafay iyo cid uu ka haybadaystay toona aanu jirin, culimo iyo caamo, caruur iyo ciroole, cid walba waa u taabtay, famil iyo qoys walbabana qof uu yaqaano ama qof ka mid ah ayaa u ildaran amaba ku baxay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto oo Islaama, intii uu ku dhacayna Ilaahay ha ka qaado. Inta aanu ku dhicinna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu ka badbaadiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la qaado tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka ka soo baxaya ayaa loo baahan yahay in la qaado. In aan la dhayalsan, dad badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay ku andacoodaan amaba yiraahdaan annagu waddan qorax leh ayaan joognaa, viruskan naguma dhici karo, waa been tirada la sheegayo. Been ma aha, waa wax jira. Qof walbana waa uu dhibaataysan yahay, dhibaato ayuu qabaa. Cudurkan waxa uu egyahay hargab bilowgiisa ilaa iyo qofka marka uu dhiman rabo oo neefto ay qabato oo neef qabad uu gaaro, markaasayto oo aan waxba laga qaban karin. Marka waxaa loo baahan yahay in aan la dhayalsan. Tallaabooyinka la qaadayo amaba tallaabooyinka ay soo saaraan iyo waanooyinka ay soo saaraan culimada sayniska iyo wasaaradaha caafimaadka in la raaco ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira in lagu tashto dad badan ayaa waxa ay leeyihiin anuuni qof dhalinyaro aha ayaan ahay, cudurkan waxba igama taraayo, wuxuu dilaa oo kaliya caruurta iyo dadka waayeelka ah iyo ayuu dilaa. Laakiin waxaa jirta dad dhalinyaro ah oo badan oo u dhintay ayaa la sheegay amaba jiraan. Marka Soomaaliya waxaad moodaa wacyigelinta in aan badinno ayaa qorshaha dowladdu yahay oo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta qorshaheedu uu yahay. Maxaa yeelay in badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay isfahamsiinayaan, ay iska dhaadhicinayaan in cudurkani sida loo sheegayo amba halistiisa aysan run ahayn, ee uu yahay wax aan jirin amaba wax fudud. Marka waxaa loo baahan yahay daawade in aad naftaada badbaadiso, qoyskaaga badbaadiso, dariskaaga badbaadiso, waalidiintaada badbaadiso, ehelkaagana aad badbaadiso. Tallaabooyinka la raacayo ee waanada ah waxaa la soo geliyey taleefanada oo dhan, waa la soo wada geliyey. Waa dadaal dheeraad ah oo loo baahan yahay in la wado. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafintaba ay ku howlan yihiin sidii ay dadka ugu sameyn lahaayeen maaragtay dhiigga looga qaadi lahaa. Qofkii iska shakiya in uu qabo cudurkan waa in uu gurigiisa ku jiraa, fariimaha caafimaadka ee wasaaradaha warfaafinta ka baxaya, qoraalada lagu wareejinayo, ee taleefanada ku dhex socda. Daawadayaal, waxaa la idinka rajaynayaa danihiin ay ku jiraan in aad dhagaysataan oo aad raacdaan tallaabooyinka la idin farayo. Taasito oo keenayso in naftaada iyo nafta qofka aad jeceshahay uu ka badbaado in cudurkan
coronavirus-ka uu keeno ee la yidhaahdo COVID-19-ka adiga iyo inta aad jeceshahayba ay ka badbaadaan. Waanooyinka horta cudurka waxaa keena, cudurka waxaa loogu magac daray COVID-19. Viruses-ka sidoodaba waxa ay yihiin ilmo qabata keena cudurro aad iyo aad u daran. Safmar ayay leeyihiin qaarkood, qaarkoodna marmar ayay qof gaara ugu dhici karaan. Cudurkan coronavirus-ka waxa uu sameeyey, uu saameeyey adduunka oo dhan, waxana uu ku fiday oo uu ku faafay oo uu la degay adduunka oo dhan, dal uu dhaafay ma jiro, hadduu jirana waa yaryahay. Waxaan la leeyahay qoraxda ayaa muxuu ahaayt aan haysanaa oo nama taaban karo. Waxaa kaloo Soomaalidu iska dhaadhicisay, annaga muslim baynu nahay, nama taaban karo. Muslimiin badan ayaa u dhimatay, dalal badan oo qorax ay ka jirto ayaa uu maray oo uu dad badan ka laayay. Marka cid uu dhaafay iyo cimilo uu dhaafay toona ma jirto. Marka daawada waxaa lagaaga baahan yahay, oo aan kugu boorineynaa, oo aan kaa rajeyneynaa, oo aan kugu dhiirigelineynaa in aad raacdaan tallaabooyinka caafimaad ee loo baahan yahay in aad qaado. Ma aha wax dhibaato badan, waa wax sahlan tallaabooyinka la qaadayo. Mar walba oo aad magaalada ka timaado amba magaalada aad u socoto, gacmahaaga saabuun iyo biyo ku maydh. Biyahaasi iyo saabuuntaasi oo aad ku maydhayso muddo dhan 20 ilaa 30 ilbiriqsi. Gacmahaaga saabuunta iyo biyaha markaad ku dhaqayso, gacmahaaga marka hore qoy, kadibna saabuunta mari, kadibna faraha iyo faraha dhexdooda, dushooda, suulka laabtadiisa, maxaan ku idhaahdaa halka saacadda lagu xidho cidiyaha. Dadka cidiyaha waa inay iska jaraan, waa in cidiyaha aadan sii daysanin. Maxaa yeelay waxa ay cidiyaha marka ay baxaan hoy u noqdaan jeermi iyo wasaqda oo dhan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay daawada in aad cidiyaha jarto, oo aad haddana markaad gacmaha dhaqayso cidiyaha nadiifiso. Calacasha dhexdeeda waa god, godkaasi waxaa loo baahan yahay in aad rugto, oo aad sidaa u rugto gacmaha 5 farood intaa saa isugu geyso godkaas saabuuntii aad kula rugto. Waxaa loo baahan yahay meel kasta oo laabata ah gacmahaaga in aad ka dhaqdo. Gacmo dhaqashada diintu waa na faraysaa, caafimaadkana waa uu ku jiraa. Maxaa yeelay diinteenna macaan, wax walba oo caafimaadkeena iyo danteenna ku jiro ayay noo sheegtaa oo nagala hadashaa. Marka waxaa loo baahan yahay markan aan ku leenahay tallaabooyinka caafimaad raac. Macnaheedu waxa oo haddana ku fadhiyaa uu ku salaysan yahay tan diinta raac. Ilaahay waxa uu na faray amaba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in uu muxuu ahaayt aanay wanaagsanayn dadka markii ay xanuunsanayaan in aanay isu dhowaanin, in aanay muxuu ahaayt cudurka haddii aad cudur qabto aadan dadka kala qaadsiinin ee muslimiinta ah ee kugu hareereysan iyo kuwa aad jeceshahayba. Waxaa kaloo loo baahan yahay tallaabooyinka la qaadaya ayaa waxa ay yihiin, horta gacmo dhaqashada ayaa ugu horeysa, oo mar walba oo aad wax samaysa, saakayaan dhaqday, saacad ka hor baan dhaqday, ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay mar walba in aad gacmaha dhaqato. Gacmo dhaqashada waan idin tusay sida loo dhaqanayo, biyaha iyo saabuunta hays ag taalo, guriga cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa waa in ay gacmaha dhaqdaan. Gacmaha marka la dhaqdo kadib, gacmihii sida adoo u hayo ayaad iska jafi kartaa biyaha, kadibna maro nadiif ah amaba shukumaan nadiif ah amaba tishu ayaad ku qallajisanaysaa gacmihii, oo aad isaga qallajinaysaa biyaha. Biyaha aad ku dhaqatay marka gacmahaagu qoyan yihiin, haddii aad isku daydo in aad dharkaagii aad wadatay amaba galbasaarta aad wadato ama shaarka aad wadato aad ku tirtirato oo aad gacmaha ku qallajisato, gacmo dhaqaagii waxba kama jiraan ayuu noqonayaa. Marka waa in aad mar labaad gacmaha dhaqato, laakiin aad ku tirtirato, gacmaha ku qallajisato maro nadiif ah amaba shukumaan nadiif ah.
ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jiro gacmo dhaqashada, waxaa loo baahan yahay marka aad wax samaysaba gacmaha dhaqo, marka aad rabto in aad wax kala samaysana gacmaha dhaqo, marka aad ilmo caruura cunto siinayso waa inaad gacmaha horta dhaqato, kadibna marka aad siiso oo aad iyagana u gacmo dhaqdo adigana gacmaha dhaqato, cuntada kadibna iyagana u dhaq gacmaha adigana dhaqo. Hooyada waxaa waajib ku ah in haddii ay aragto, iyo aabbaha iyo dadka waaweynee aqalka jooga, haddii ay caruurtu arkaan in waalidkii iyo dadkii waaweynaa ay gacmahooda mar walba dhaqayaan, caruurtii sidaasi la eg iyagana waa ay dhaqayaan. Dalka waxaa jiro in iskuulladii la fasaxay, iskuulladii waa ay xidhan yihiin, waa la fasaxay. Markaa waxaa jirto dhibaato oo aan arkay oo ah in caruurtii markii iskuulka laga xiray ay iyaga oo weliba gaar ahaan wiilasha ha u badnaadeene in ay koox koox inta isu raacaan banooni soo ciyaaraan. Banooni markay soo ciyaaraan iyagiyo dhididsan, iyagiyo maantoo dhan banooni taabtay, ku kala taabtay, caradii taabtay, maaragtay meelo badan soo taabtay, ayaa marka ay kubaddii ciyaarteedii soo dhammaystaan oo xaafadahoodii iyagoo rixin rixin ah u wada socdaan, xaafadahoodii u socdaan, ayay gacmaha isqabsadaan, garbaha isqabsadaan, oo wada ciyaaraan, oo maaragtay isfoorjeeyaan. Marka intaa gacmuhu isgaaraan waa isu dhow yihiin, si isu dhow ayay u wada hadlaan, wiilasha gaar ahaan, wiilasha yaryarka ah, marka laga soo bilaabo 10 jirka, 12 jirka ilaa 15 jirka, waa generationkii aan u baahnayn, ee aanu waajibka nagu tahay in aan badbaadino, si jiilkii berito dalka la wareegi lahaa iyaga. Haddii hadda iyagii iskuulladii waa laga reebay, iskuulladii haddii laga reebay, waxaa jirto hadda inay dibadda ku ciyaarayaan, oo ayba u noqotay in ay maaragtay fasax u heleen in ay kubaddi ciyaaraan. Haa, kubaddi in la ciyaaraan waa loo baahan yahay, jimicsi waa loo baahan yahay, laakiin xaaladda maanta taagan, hooyo aabo, waxaa laydinkaga baahan yahay in aad ka wacyigelisaan caruurtiina, especially gaar ahaan wiilasha, in aad ka wacyigelisaan oo aad u sheegtaan kubaddan aad tegaysid ee aad 2 saac soo ciyaarayso, gacmahaaga waxa ay soo xambaaranayaan jeermis badan. Jeermiskaasayto waxaa laga yaabaa in aad dhidido, ood wejiga saa u tirtirato, waxaa laga yaabaa in indhaha dhididku kaa galo, oo aad marad iyo jeermis leh aad saa wejiga ugu masaxato. Marka inamada yaryarka ah iyo waalidiintaba, aniga oo caawa la hadlaayo, waxaan jeclaan lahaa in ay intaasi u qaataan arrin aad iyo aad u adag, oo aad iyo aad muhiimadeeda iyo miisaankeeda leh, ee gacmo dhaqashada iyo in laga dhowro gacmaha wejiga ay tahay aad iyo aad muhiim u tahay, oo keeni karta in jeermigii si fudud ay isu dhaafaan oo qofkii uu qaado. Marka waxaa loo baahan yahay gacmo dhaqashada in ay ahaataa joogto, oo la joogteeyo, oo aan laga dhaya aan la dhayarsanin, oo aan laga caajisin, oo mar walba gacmaha sidaas loo dhaqdo. Meel walba oo meherad ah amaba ah meel kulan la isugu yimaado, waxaa wanaagsan in laga gaabsado kulamada. Waayadan dambe wacyigelin waaweyn ayaa laga sameeyey oo badan, oo in laga dhowrsado meelaha kulamada ah ee dadku isugu yimaadaan, sida aroosyada, xafladaha, maqaayadaha, iyo maarta meelaha la isugu yimaado oo dhan, suuqyadoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro nadaafadda, waa iimaanka barki. Marka nadaafadda ma aha oo keliya in aad gacmahaaga nadiifiso, waxaa loo baahan yahay inankaaga yaraa markuu kubadda aada u ka yimaado, markuu gacmaha dhaqdo waa inuu soo qubaystaa dharkii uu sitay ee kubaddu ku soo ciyaarayna, waa in aad markiiba intaad soo qaado hooyo aad markiiba dhaqdo oo aad u wadho. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Waxaa muxuu ahaayta ee muhiimadda ay leedahay coronaviruskaanayto, waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u keenay dhibaatooyin, oo shaqsiyan ah, oo famili qoys ah, oo ah dhibaato xagga dhaqaalaha, dhibaato xagga qofka jirkiisa oo u bukoodo, iyo dhibaato xagga daruustii la qaadanayay,
businessyadiiba ma aragtay hoos u dhacay, dakhligoodii meheradihii ayaa maaliyadoodii dhuntay. Waxa aad iyo aad khasaarooyin aad u waaweyn ayaa adduunka ka socda. Waxaabaad sheegaysaa qoys, waxa aad ka hadlaysid qoyska, waxa dhibaatada gaartay, waxa ay saameynaysaa xaafadaas. Xaafadahaasi oo dhan waa ay dhibaataysan yihiin. Haddii wadooyinka maanta xiran yihiin, sabab ayaa jirto loo xiray wadooyinka. Waxaa jirto haddii wadooyinka xidmeen loo xiray coronavirus, haddii meheradihii loo xiray coronavirus awgiis, iskuulladii iyo waxbarashadii iyo duruustii dhan loo xanibay amaba loo xiray coronavirus awgiis, waxaa hoos u dhacay. Oo hoos u dhac weyn uu ku yimid adduunka oo dhan, dhaqaalaha adduunka hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Meheradihii waaweynaa ee wadamada caalamka ee taajiriinta ah ee xoolaha badan leh, meheradihii ay lahaayeen, hadday ahaayeen warshado, hadday ahaayeen maxaa ku idhaahdaa wax walba oo meherad waaweyn oo dowladaha adduunka iyo dadka tujaarta adduunka xoolaha leh ay samaysanayeen, arrimahaasi oo dhan hoos ayay u degeen. Haddii aad muxuu ahayd kasoo qaado, waxaa jirto suuqyada lacagaha lagu kala sarifto, beryahan oo dhan hoos ayay usii socdaan. Kulligood waxaad arkaysaa falaaruhooda oo hoos u rogman. Marka waxaa loo baahan yahay gacmo dhaqa iyo nadaafada waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Daawada waxaa loo baahan yahay in aad ka taxadirtid oo aad ka taxadirtid nadaafada naftaada, qofka aad jeceshahay kugu dhow, qoyskaaga, dariskaaga, xaafadaada, magaaladaada, waddankaaga, adduunkaaga. Intuba waa ay ku quseeyaan. Meel aanan lagu kala baxsada ma lihin. Hal adduun unbaan leenahay, halkaas adduunna wuu naga dhexeeyaa. Hadduu naga dhexeeyana waxaan u baahannahay in aan dhowrno. Waxaan wadaagnaa oo kale waddanka, waxaan wadaagnaa magaalada Muqdisho, waxaan wadaagnaa nin walba magaaluu wadaaga, qoys walba, dad walba magaalo gaar ah ayay wadaagaan, waddan gaar ah ayay wadaagaan. Marka qof walbo haddii aad qoyskaaga adiga iyo qoyskaaga waxaad wadaagtin, qoyskiina aqalkaasaad wadaagtaan, dariskiina xaafadaa wadaagtaan, xaafadiina magaaladeed xaafado kale wadaagtaan. Marka sidaas ayaa adduunkiina ilaa iyo adduunka oo dhan lagu gaarayaa. Marka haddii qoyska laga bilaabo nadaafada iyo gacmo dhaqashada iyo iswacyigelinta, waxay tegaysaa meel fog ayay tegaysaa. Oo warka Soomaalida waxay ku mahmahdaa dhawaqna meel dheer ayuu dhacaa, dhagaxna meel dhow. Marka waxaa loo baahan yahay nadaafada iyo gacmo dhaqashada ma aha dheedheer, ma aha moodina. Message-kan aad maqlaysaan, fariintan caafimaadka aad maqlaysaan ee qof walba taleefankiisa ku jira, ma aha dhayarsi, ha dhayarsanin. Bal taleefankan aad ka maqashay markaad bogato, gacmaha dhaq. Bal marka aad magaalada ka timaada, gacmaha dhaq. Bal marka aad musqusha gelaysa iyo markaad ka soo baxda, gacmaha dhaq. Wax walbo aad samayso, gacmaha dhaq. Gaar ahaan waxaan leenahay hooyooyinka, waxa ay xanaaneeyaan hooyo caruurteedii xanaanaysaa, mid uur ku jira iyo mid araxda ay ku sido iyo mid soconayo, intaba iyada ayaa xanaanayso. Ilmahan dhallinyaradan kubadda oo cararaysa inamada ah ee wiilasha ah, hooyada ayaa xanaanaynaysa. Galabta markuu kubadda soo ciyaaro, hooyo ayuu ku noqonaya. Hooyo marka waa adiga iyo sida aad caruurtaada u badbaadin karto. Mar haddii uu ka yimid kubaddii soo ciyaaray, saaxiibadii la soo kulmay, ma garanayna saaxiibkee qabo jeermiga amba yuuna qabinba ah, gacmihiisu ay saaran yihiin. Marka waa in aad inankaaga ku booriso hooyo inta aad maqantahay wejigaaga gacanta ku taaban, maxaa yeelay jeermiga gacmahaaga ayuu saaran yahay. Jeermiga lugama laha, dhowr jeerna waan ku celceliyay, lugama laha. Waxa uu ku socdaa gacmaha bani aadamka ayuu ku taraablaa oo ku safraa oo meelo fog ku gaaraa. Waxa adduunka uu ugu fiday waxa weeyaan dadkii diyaaradaha raacay ee intay kasoo baxaan Mareykanka, kasoo baxaan Afrika yimaada, Afrika ka baxaan Yurub tagaan, Yurub ka baxaan Eeshiya tagaan. Dadkii iyagii ayaa cudurkii saa u wareejiyey, ilaa diyaaradihii iyo sudhoofkii la joojiyey oo adduunkii la kala xiray. Hadda uu adduunkii saa u kala xiran yahay.
marka kala xirnaantaas adduunka uu kala xiran yahay faa'iido uma laha adduunka, cid walba oo adduunka ku nool faa'iido uma laha. Maxaa yeelay dawooyin ayaa la kala dhoofin jiray, maxaa yeelay waxyaabo muhiim ah, cuntooyin ayaa la kala dhoofin jiray. Marka wixii haddii ay kala joogsadeen, cid walba meeshii ay joogtay ayaa waxay ku qabanaysaa wixii uu u baahnaa ee magaalo kale uu ka doonan jiray, ama wixii uu hayay ee uu magaalo kale u dhoofin jiray in aanay dhici karin. Hadda markaasina ay noqoto dadkii oo dhan in ay wada cadimaan, ma aha dal keliya ma jiro ka faa'iidaysta amaba faa'iido qabo oo aan waxbana uuna ka tarin coronaviruska, ma jiro. Waddan horumaray iyo waddan aan horumarinba intuba waa wada saameeyey, intubana waa ay ku wada dhib qabaan. Figureskii ugu dambeeyey, tirakoobkii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka laga soo saaray, waxaa la sheegayay haddaanan qaldanayn 2,700,000 oo qof in uu cudurka ku dhacay. Uu ku dhacay ma aha dhimatay, laakiin uu ku dhacay, in badanna waa ay u dhinteen dadkaasi oo uu cudurka ku dhacay. Marka waxaa loo baahan yahay, alxamdulilah, annaka dhimashada way nagu yartahay, laakiin haddana Soomaali badan ayaa waxaad arkaysaa in ay cudurkii qabaan, laakiin waxay ku leeyihiin annagu hargab baan qabnaa, hargab xumaadaan qabaay ma qabo coronavirus. Coronavirus wax kale ma aha, coronavirus waa hargab. Waa hargab haddii aad isku sii dayso sambabka u gudbaayo, sambabkana xiraayo oo biyo ku dhalinaayo, aadan ka neefsan karin ilaa uu ku dilo oo aad u dhimato. Marka daawade ma aha dhayalsanin, ma aha cudurkan wax sahlan. Marka waa in aad ku dadaashaa si alla iyo sidii aad uga libkeeni lahayd, amaba haddii aad xitaa wacyigelin maanta caruurtaada, qoyskaaga, dariskaaga aada u samayso, laba daris hadday inta ay wada hadlaan taleefon ku wada hadlaan, yidhaahdaan war xaafadda nadaafadeedana aan ka dadaalno, war gacmo dhaqashada ma wadaan annagu waa wadnaaye, war reerkeen wadin, war reer hebel ha loo sheego, gacmo dhaqashada ha badiyaan. Intaasuba waa Ilaahayna wuu kuga abaalmarinayaa, maxaa yeelay waxaad ka badbaadisay coronavirus. Ilaahayna waxa uu yiri haddii ummaddayda hal qof ka mid ah aad badbaadiso, waxay iiga dhigan tahay adiga oo ummadda oo dhan badbaadiyey. Haddii aad hal qof dhibaataysana, waxay iiga dhigan tahay adiga oo ummaddayda oo dhan dhibaateeyey. Marka Soomaali, waxaan ku waaninaynaa in ay waanada caafimaadka raacaan. Waxaan kasoo gudbaynaa gacmo dhaqashada. Waxaa ku xigto marka aad in aad ka dhowrsato kulamada la isugu tago. Annaga caada waxaan u leenahay qofkeena xanuunsado, qofkeena bukoodo, qofkeena muxuu ay tahay aroosaya, qofkeena zabta qaba, in loo tago oo lasoo salaamo oo wax lala soo sameeyo, oo haddii uu xanuunsan yahay dharka loo dhaqo oo cunto loo geeyo oo maastaak lagu soo booqdo. Qofaa dhintay tacsiyadiiyaa la isugu tegayaa, dadkii oo dhan baa isu imaanaya, waa la wada ooyayaa, markaasaa maradii iyo lagu tirtirinayaa wejiga, markaasaa gacmihii iyo oohintii iyo duufkii leh baa haddana qofka lagu salaamayaa. Waa xoogaa waxaad moodaa waanooyinka caafimaadka in ay arrimahaasi kasoo horjeedaan. Maxaa yeelay adiga oo qofkaagii jecel, ehelkaagii jecel, in ay muxuu ahaayta ee geeriyo gasho aan uga naxayno, waxaa loo baahan yahay haddana in aad naftaada badbaadiso. Maxaa yeelay haddaad naftaada badbaadiso, waxaad badbaadisay ummadda oo dhan, oo qof kalena waad badbaadin kartaa. Marka in aad naftaada badbaadiso ayaa loo baahan yahay. Waxaa muxuu ahaayta ee loo baahan yahay in meelaha kulamada ah in laga dhowrsado ayaa loo baahan yahay, oo aan lagu dhaadhicin, oo aan lagu degdegin. Meelaha suuqyada ah haddii aad kasoo adeeganayso sanka xidho, markiiba adeegaaga sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo adeego, kasoo dhaqaaq meelahaasi. Waxaa kaloo jirto cuntooyinka iyo raashinka iyo waxaad soo gadanayso isbuuc isbuuc usoo gado, si aad uga dhowrsato in suuqa aad maalin walba taagnaato, si aad chaniska aad ku qaadi karto jermiska halkaa ay usii badato ayaa la diidan yahay. Marka ka dhowrso kulamadaas oo kale.
waxaa kaloo ka dhowrsataa aroosyada oo kale, aroosyada maasha allah labada naqaf ee ilaahay isu calfay in aan gurigooda farxad iyo reerreen aan kula damaashaadno un ku geyno way wanaagsan tahay, laakiin waqtigan hadda la joogo waa lagaga fiican yahay in sidii kulamadii hore ee aroosyada loogu tegi jiray, loo wada caweyn jiray, in aanay hadda suurtagal ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in aan arrimahaasi ka digtoonaano oo aan ka fogaano. Haddii ay noqoto in aad qof la hadlayso, waxaa lagaa rabaa in aad hubiso qofka mitir ilaa laba mitir in aad isu jirsataan oo aadan qofka isu dhowaanin. Maxaa yeelay marka aad qofka isu dhowaataan, haddii aad wada hadlaysaan, waxaa dhici karto hadalka oo afkiisa ka soo baxayo waxaa laga yaabaa neefta inay soo baxayso, neefta jeermiga uu la socdo, jeermigaasi wejigaaga uu ku dhaco, sanka iyo afku kaa galo. Marku intaasi kaa galana uu u gudbi karo dheef maarata hab dhiska dheef neefsiga uu u gudbo, halkaasina uu kaa asiibo cudurkii. Waxaa kaloo jiro haddii aad muxuu ahayto qofka aad la hadlaysid salaamaysid, waa in aad muxuu ahayto asalaamu calaykum, annaga ilaahay wuxuunba naga dhigay islaam. Salaamu calaykum haddaan ku idhaahdo inaan gacanta ku qaado qasabba ma aha. Haddaan ku idhaahdo asalaamu calaykum, waxaan kugu salaamay salaantii ugu qiimaha badnayd ee muslimiintu isku salaamaan ayaan kugu salaamay. Wacalaykum asalaam, waan kala nabadgalnay, laba mitir ayaan isu jirnaa, waan isbooqanay, waan isjecelnahay, salaamu calaykum. Meeshaasa ayaa muxuu ahayto arrimaheennii ay ku hagaageen. Laakiin inta la isku soo boodo, la isdhunkado, garabka la isgeliyo, waa laga fiican yahay waqtigan xaadirka ah, ilaa iyo ilaahay inta uu naga dulqaadayo coronaviruska iyo dhibaatadiisa. Kulamada sidaasi ayay ku wanaagsan tahay in laga dhowrsado. Dadka aad la hadlaysana waa inaad mitir iyo labo u jirsataa. Arrinta kale ee saddexaad ee loo baahan yahay in la sameeyo ayaa waxa ay tahay qofka Soomaalida badankooda maanta waxaad ka maqlaysaa hergab baa ahaya, xumad ayaa ahaysa, qufac baa i wareeriyey, qofyo madaxa i xanuunayo, war indhihii baa i xanuunayo, war duuf badan baan leeyahay. Coronavirus calaamadihiisa waa la sheegay, waa qufac, qandho iyo neefqabad. Neefqabadku waa uu u dambeeya, laakiin haddii aad qandho yar iyo qufac aad moodo in aad hargab qabto, duuf badan, qufac iyo qandho yar, iyo ama adiga oo dareemaya in aadan maanta ladneen oo jirka oo dhan uu ku xanuunayo, waxaa laga yaabaa in uu ku hayo jeermigaasi uu jirkaagu galay. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay dadka jeermigii uma wada dhimanayaan, qaar baa ka bogsooday, qaarka ka bogsooday waxa ay ku bogsoodeen ayaa waxa ay tahay waxaa sarreeyey oo xoog lahaa difaaca jirkooda. Marka difaaca jirka bani aadamka waa in uu xoog leeyahay. Haddii aanu xoog lahayn difaacaaga jirkaaga, maxaa yeelay jirkeenna annaga gudaha waxaa ka dhacaya adigu ma garan kartid, laakiin gudaha waxaa ka dhaca waa dowlad dhan oo maamulkeeda wadato oo adduunba adduunka kale isu dhoofayso oo isu kala gooshayso oo war isu dirayso oo fariimo kala qaadanayaan oo ilaa iyo maskaxda ilaa iyo unugyada jirka oo dhan intaa fariimay isu dirayaan, fariimay kala qaadanayaan, awaamir ayay isu dirayaan, arrimaa la fulinayaa, waxyaabo badan baa ka dhaca. Marka difaaca jirka waa qeyb ka mid ah, waa ciidanka jirka ka ilaaliyo in cadow uu soo weeraro jirkaas uu leeyahay. Marka haddii difaacaasi uu daciif yahay, asaanad lahayn quwad aad isaga celiso cudurrada, waxaa dhacaysa in mar walba cudur kasta oo yimaado oo safmar ah uu adiga ku asiibo. Marka si ayna taa u dhicin, waxaa lagaaga baahan yahay in aad ku dadaasho mar walba in tayadaada difaaca jirkaaga in aad kordhiso. Waxyaabaha haddaba aad ku kordhin karto difaacaaga ayaa waxa ay tahay: kow, waa in aad nadaafadaada aad ogtahay heerka ay marayso, haddii ay liidato waa in aad sare u qaadaa. Dharka aad xiranayso waa in aadan xiranin kii shalay iyo kii duraad, iyo aad saddex maalmood shaar keliya aadan wadanin amaba go' keliya aadan saarnaanin, aad iska dhaqdo. Xitaa haddii saabuunta aan la heli karin, waxaa wanaagsan biyo ku dhaq markii aad meesha magaalada ka timaado, qoraxdana ku war,
marka qoraxda ayaa aad iyo aad noo caawiyeysa oo ma aragtay wax badan ka tarayso dharki in ay jeermiga uu ka dhinto. Jeermiyo badan oo qoraxda ku dhinta ayaa jiraan. Waxaa kaloo jirto haddii aad nadaafadaada aad kaamisho, nadaafada qoyskaaga kaamisho, nadaafada aagga iyo guriga aad ku nooshahay aad wanaajiso, sariirtaada aad seexanayso, meesha aad ku nooshahay aad ka dadaasho nadaafadeeda, waxaa weeyaan waxaad dhintay saddex meelood laba meel ahaan jeermigii halistii uu kuu geysan lahaa waa dhintay. Waxaa kaloo dhintay oo aad haddana sare u qaaday difaaca jirkaaga. Waxaa kaloo aad samaynaysaa waxa weeyaan raashinka aad cunayso. Nasashada waxaa loo baahan yahay nafaqo iyo nasasho iyo nadaafad. Saddexdaasi oo isqabsade ayaa waxa ay tarayaan in difaaca jirkaaga uu kor u kaco oo aad noqoto qof difaaciisu adag yahay oo aan jeermigu aanay kusoo degdegi karin. Tan kale waxaa loo baahan yahay haddii aad isku aragto qufaca iyo qandho in aad guriga isku reebto laba isbuuc aadan aqalka ka bixin ee aad dadka kalena aad ka dhoorsato. Haddii neef qabad uu ku hayana aad nambarka lasoo saaray aad dirto oo aad wacdo oo aad tiraahdo neefta sidaas iigu dhegan tahay, meesha iigu dhow aan iman karaa oo aan gargaar ka heli karaa. Marka daawade intaas ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Ku celceliskan aan ku celcelinayno fariimahan caafimaadka waa wadciga aan taagannahay. Daawada waxaan rajaynayaa in ay arintaasi ku gashay, in aad ka faa'iidaysateen, in aad maqasheen, in aad samayn doontaan. ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibad inuu naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaas noogu ekeeyo, inuu jeermigan adduunka ka baabi'iyo. aan ilaahay ka rajaynaynaa aamiin yaa rabbi alcaalamiin yaa arxamar raaximiin. ilaahayow waxaan kaa baryaynaa in aad nawad cafisid koronaha viruskana naga dishid. Barnaamijkeena maanta gaarka ahaa intaas ayuu ku dhan yahay. Inta aan dib hawada ugu kulmi doono waa aniga oo Shamse Cabdulaahi Baybuug ah oo idin leh nabadgelyo iyo nooli kulanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. We'll be right back.